xaflad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo ayna ku qalinjabinayeen arday dhammaystay maadooyinka kombiyuutarka, ingiliishka, saxaafadda iyo caafimaadka ayaa waxay ka dhacday maanta magaalada Muqdisho, iyadoona ardaydani ay ka qalinjabiyeen iskuulka Al-Cimra qaybtiisa laba dhagax ee magaalada Muqdisho. Tirada ardayda ka qalinjabisay iskuulka Al-Cimra ayaa ahayd 210 arday oo ka qalinjabiyey kombiyuutarka, ingiliishka, saxaafadda iyo caafimaadka. Qaar ka mid ah ardaydii qalinjabinaysay ayaa u mahadceliyey macallimiintii muddadii ay waxbaranayeen wax soo baray, iyagoona goobta ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen. Thank you for your support in more ways than it's possible to count. I congratulate the different students who graduated different subjects. Such as journalism, cultural health and English language. Congratulations, congratulations, congratulations. anigoo ku hadlaya dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa maadada saxaafadda oo ah dufcaddii soo daraad, waxaan halkan uga mahadcelinaynaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta macadka Al-Cimra ee sida hagar la'aaneed muddada dheer wax nagu soo barayay, noonana soo dadaalay si aanu uga mira dhalino hankeenna, hanka iyo yiigsiga aanu ka leenahay mustaqbalkeena. Waxaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad ayaad ugu mahadsan tihiin juhdigii iyo dadaalkii aad noo soo gasheen iyo waqtigiina aad noo hurteenba. Gunaanadkii munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa soo gabagabeeyey Cabdiqaadir Macalin Dishinari oo ah maamulaha Al-Cimra qaybtiisa laba dhagax ee magaalada Muqdisho, isagoona ardayda ku dhiirigeliyey in ay sii wataan waxbarashadooda, haddana heerka ugu horeeya ay ka qalinjabiyeen balse ay sii wataan intuu dhiman waxbarashadooda. Salaanka bacdi, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2/3/2017 waxaa iskuulka Al-Cimra qaybta laba dhagax sharaf weyn u ah inay qalinjabiyaan dafcadda 32 ee qaybta diblomaha ee luqadda Ingiriiska, dafcadda 13 ee qaybta caafimaadka, dafcadda 30 ee qaybta saxaafadda, iyo dafcadda 6 ee qaybta kombiyuutarka. Runtii ardaydaasi waxay muujiyeen dadaal dheeri ah intay waxbarashada ay ku guda jireen. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashadoodii halkaa uga tegin ay sii wadaan tacliinta, maadaama tacliintu aysan gabagaboobeynin. Ardayda waxbaranaysa waxaan ku dhiirigelinayaa inay dabar adeeg iyo dadaal muujiyaan si ay waxbarashadooda sida ardaydan isa la mid ah ay uga gaaraan ayagana aduulayna gaarsiiyo. Waxaan salaam mar labaad aan halkan ka salaamayaa macallimiinta Al-Cimra qaybaha kala duwan meel kastuu ku yaalaanba, iyo weliba maamulka macadka Al-Cimra qaybta X-Control oo ah Ibraahim Giro Cali Shorti, iyo dhammaan macallimiinta Al-Cimra oo la'aantooda dadaalkan halkan maanta uusan soo gaareen. Garabkaygay taagan yihiin, haddii ayagaysan dadaali lahayn maanta keligii waxbaanan qabteen. Aad ay u mahadsanyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Gabagabadii ayaa waxaa goobta lagu guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay shahaadooyinkooda. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.